ان ماركتي ما شاء الله ترتن اد قرح بدن القران الكريم كايا كدعي جميع موسك ان وحن ملينا شلي ايا لسو غنانادي حدي اد في رسيد برتا تويتر كا ان الشيخ جمال الدين او اكو هيجن كامام كجميع موسك ايا وحو شيغايا ان وحمزه عبد الرشيد كو غوليستي وا 13 جير مركا لعق بقول كون oo hadiyad ah iyo sidoo kale tiir oo maaragtay cimra ayaa loo fidiyo reerkiisa aan gaar sadan aadno ma sha Allah kulli hita waxaan maleena munaasabadaas waxa ka soo qayb qaatay aan mudane aadan barri ducale anino honestly aadan barri ducale waxa weyn gartiisa dil walbasaas dil gartiisa nasi laakiin ninkaas xaga maaragtay diinta dadaalkiisa waa unmatched marki lo firiyo wax liban gaarsa Soomaali okay you know that's a credit he deserves marka dabcan kulli qaybtaasna amin and maaragtay munaasabadaasna uu fadhiyay and wiil ayaa ku guuleystay baabuur waxa maaragtay la siiyay and pro box nooca ugu dambeeyo alafu the second person the second boy abihis aya waxa loo fidiyay tigir oo xajka ku ah you know that is so beautiful bal horta maaragtay wuxuuga dhinaca farsamada aan ka codsano munaasabada maaragtay quraanka tartanka quraanka kariimka si kooban oo ka dhacay magaalada Garissa okay fa yakum minkum alfun yaghlibu alfayn biiznillah والله مع الصابرين جائزة ديسي لابو دونسيو أفغاني محسن هل كان جوب وعانا كون دونسيني دونا مدراها واسموها آدم بره بلو تفضل ما شاء الله بارك الله اللهم بارك اللهم بارك ما شاء الله أرضي اللبات أرضي اللبات أدو وارد في سجوه هاي مالا سجنة ينو عبد المالك ما شاء الله ورطا أرنتا لغو فرحة أو ماركتي رنتي أو آدي و آد ماركتي أمعان أيا وحيتاي tartanka quraanka kariimka anyway arku ka dhaco mareekanka ha noqoto dubai ha noqoto maaragtay east africa tanzania burundi rwanda ha noqoto sida galibka kaalinta koobaad dhalinyarada soomaali ayaa soo gashay wallahi niyo waa horta arin ajeeb weeyaan een ilaahay horta ma hadis kale in maanta la helo dad mar waliba u taagan si fiican noolaynta iyo waxa weeyaan dardargelinta diinta islaamka horta arintani hadda toddobaadkan haysatay baraha bulshada ku saabsan tartamada quraanka ee ardayda lagu doonsiinayo macnaha hadiyad horta wax loo baahan yahay marka arintan dhacdo waxa suurtagalaya in ilmihi ay xil iska saaraan barashada diinta shifya real on the ground in carruurtii wax baranaysay ay macnaha ku tartamaan siday wax ku baran lahaayeen ay mar waliba iskugu dayaan inay kaalin dib wax ka qaataan misalan ay معناها اي اي كل رسالة هاي سي اي اي وصوبة عن كانت طيبة هرتا ان وارين عبد ابو فرحو ان رمتي مدرها رمتي قدوسي ان شها نحكو هذا ان دي هديد وغرس بدر ارد اي اي قران كا قول ايستي ادم بره هرتا ان سومالو حيث الوصا شكتي قال كدل قرتي سنسي ان
aadan baray markii loo fiiriyo xildhibaanada intada kale dimaadaama dhamaantay islaamnahay dhulka dadkii la matalay dad islaam yahay laakiin waxaad moodaa inuu ka gacan sarreeyo markii loo fiiriyo xagga dardargelinta diinta islaamka aadan bar waxaan leenahay aduu daawanayo congratulations for that aad baa uga mahadsan tahay runtii kaalinta wanaagsan ummadda uga soo baxay sababtoo ah ummad haddii aynan diin lahayn runtii way babaysaa qur-aankana de ilaahay waa na farayo in macnaha nin walba ninku ka gacan sarreeyo inuu dardargeliyo misale ardayda misale caruurta waxbaro congratulations aadan barre ducaale for that actually tan kale waxa weeyaan mar weliba macnaha meelaha hadda islaamka ku badan yahay si hadda nairobi camal mombasa arrintani horey uma dhici jirin haddii laakiin ku cusubtaa si fiican garis I think waa markii ugu horreysay hadiyad intaa la-eg la bixiyo waa markii ugu horreysay the first time marka dhammaan waxaan leenahay culimmadii kasoo macnaha ka dambeysa arrinta iyada intii soo abaabushay intii ka qayb qaadatay dhammaan reer gaaris waxaan leeyahay waad mahadsantihiin arrintaas inay sii wadaan baan anigu ku dardargelinaya alafu maasha allah that's beautiful intaanu weli barnaamijka soo xireen yuno waxoogaa in cabdimalik aniga qur-aanka kariimka tanzania kusoo bartay maashaallah tanzaniana maaragtay horta weligay loox waxba kuma baran kitaabka caadiga unba wax ku baran doonta laakiin you know sometimes markaan soo xasuusto yacni ama tajwiidka reer tanzania ama reer mombasa tajwiid aada u macaan laakiin ama xitaa siday wax u akhrinaan laakiin waxaan u malaynayaa meelaha soomaali haddaan nahay aan waxoogaa maaragtay aan ka dheernahay markii loo fiiriyo qur-aanka mowta iyagu ma dhihi karaan meesha sida af carabiga laga rabo ihdinaa siraatal mustaqiim ihdinaa ma dhihi karaan ihdinaa ayay dhahaan da da'daas ayaa dhibaysa marka waxaan umaleynaya meelaha aan dhibcihaa kaga qaadano halkaas wixii horta soomaaliga way tahay intooda hadan yaa descendant from arab si fiicanmarkwaa carab dhuntay carab baan nahay way dhahdaan inta badan laakiin taasi historical dibin lagu laabto lakiin waa meelaha nagu horeynwaa tahay daawadayaal halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka hawraarsan subaxan bimashiicati llah tan iyo beri waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo